بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد. يا كوتشي ترو مانت مانت يا كوتشي مانت يا كوتشي سبحانك يا عظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اخيارته هذه يا بن السلام يا تشوقه. جمعه مبارك، جمعه مبارك، وجنن وغود السلام يا سلام كشي الله بايا ديكو السلام يا جمعه وناكسن صحابه فيسبوك ومد الصومالي لان ملاي تشوقان بوحن لي هاي سلام كشي الله با ان اللهم صل على محمد. نفط تقن سنا دمع والنا وحيد تبري كدري اوغا دنتك ادغا دربا علين اوغا لبدا استر دري تتخدي اوغا لبدا استر دري تتكدي بيوغا اوب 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 قادان وضا قادان وضا يقر علي هذا الصحاب قلكي بب سوري سوري هذا باش الصحاب توادي السلامة الصحاب السلام كل يلا أبا شبكة داحم شبكة داحم واقعي بان ملين يا مكة ألقى صاحبي يا كذا ولا مفتي كذا ولا ودغاق يا يو وطني وطني وانسوق علي وطني وانسوق علي وطني هسيتي ومالي جمعة وطني انسوق علي يقرر علي هذا شكلك هذا قلي غير كوريا اصحاب توادي السلام يا جمعه وناكسن جمعه مبارك رزق ابكودي داي كادروغ سنا نمود ياسين اي والله قاداي صاحب جبوتي هنولات جبوتي شان سوماليات بان كفانا انغو جبوتي هنولاتو جبوتي وا دبي دي افريكا وي ري جبوتي ما جوغان وا غعل يا خيال وي يا دونكان او جعلاي جبوتي دوله ديغا كا سوماليدا ادونكان او جعلاي وا هلك كليي نيركدو وا ددكايغي وا ددكي حمر غيي ييغا درتود بان حمر تغي NFD ما جوغتا NFD كينيا غوبلده وقوي بري غاريسا وا جير مديرا أدي أد بادي سلام يا شنطة سوماليات ومدة سومالي لان وبسومالي لان وحويه وهويجين نبضة وسومالي لان وهويجين من نمضة وعلك كسوم كطيب وايد السلام يا جمعة هستا كده يا شنن أوجو شن وواي ولالك وارني يومات فنان نقط ولالو واحد نقول يا فنان كلا وذا كن يلا باتنكا ayaa noqonaya gaadhaan wadaa iga raali ahaada wadan soo galay ee waa noqonaya walaal fanaan bila music aanay fanaan bila music culimadu waxay tiri music shirkiya moogta ee waxaan doonayaa inaan xaqiiqda ka hadlo maanta xaqiiqda inaan ka hadlo allahumma salli ala muhammad naftu tuqon sana diri oga dantuka adaga durba elin oga labada istar daray dadka dibi oga labada istar daray dadka dibi oga labada istar daray miyad garanaysan waa ma jirteen iyo hawiye waxa midnimada sheegta midnimada kiyaanu keenay aanu nacay ayay ku faanaan ya ما
maanta waxaan doonayaa ninka daahir cali sow leedhaa inaan laba idhaahdo daahir cali sow habar gidir buu sheegtaa waxaan moodayaa anigu ciyaalo oorfano kuwii siyaad barakoriyey baan moodayay habar gidir buu sheegtaa habar gidir oo wuxuusha oo u muladooxa oo hablaa kufsada oo ummaddii dhacay shabeellada hoose waxay ka sameeyeen ilaahun baa qiyaasi karaa shabeellada hoose ma ninkaasaa aniga soomaalinimo igu faani kara iyo midnimo habar gidir waa waraabe waa dugaag wallaahi jaarka siday u galeen waxa wax qarxinaya ee isdilaya ee ummadda dhacaya waa beesha uu sheegta daahir cali sow weeye ma ninkaasaa isaaq wax ka sheegi karaa reer dameero waa dad caydha caydh weeye yaa wallaahi billaahi tollaahi maanta haddii daahir cali sowo oo ciyaal oorfani wax ka sheegayaan ma taqaana ee sheekh saxaaq waa ayaan darro taariikh baa idinka sheekeynaya hadda iminka marka waddada ka baxa ma aragta runta jabuuti jabuuti waa tuulo hooyadaa tuuladeedii was jabuuti waa dubaydii afrika waryaa xaasid xaasid dhalay annagu xaasidiin ma nihin jabuuti horumarkeeda waa ku farxaynaa maasha allah tabaarikallah jabuuti ha noolaato dowlad deegaanka soomaalidu ha noolaato nfd ha noolaato xamar ha baabaado xamar waas xaasidiin soomaalida inay ku qarxiyaan ay ku dhammeeyaan bay doonayaan hawiye ma jeerteen ayaa hawiye ma jeerteen baa sheegta midnimada macid kalead sheega macid kalead aragteen ilmaada rayaal allaan idinku dhaasheeye maad aragteen beelihii banaadiriga ee xamar lahaa hablahoodii way wada kufsadeen 25 bay ku tilmaameen way dhacaan way dilaan meelaha dir ee shabeellada hoose dega daroonis iyo diyaaraday ayay u adeegsadeen waxa midnimada sheegtay aniga midnimo igu faanaya wixii aan u nacay waa hawiye weeyaan hawiye weeye anigu waan hayaa warkooda nimanka hawiyaha laydhaa ma aragta hablaha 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 way xadaan asal maaha yaradiyo gabaati kama bixiyaana way xadaan hablaha qudbisir iyo xaaraan bay ku guursadaan inantu markay gaajo ugu bakhtidana way furtaan way furtaano warqadda waa waaniga ma dadkaasa aniga igu faani karaa nasab oo isaaq wax ka sheegaya hablaha furanaya dadkaasa yaa annagu isaaq haddaanu nahay hablaha geel cascas baanu ka bixin jirin yaradiyo gabaati baanu ka bixinaa gacalka waanu ixtiraanaa waanu qadarinaa nin qudbisir ku guursanaya hablaha oo xaaraan ugu galmoonaya oo weliba markay warqad ka doontaanna wuxuu weydiinaya waa wallaahi waa wallaahi waa dhaqankan ka yaabay alla inaadeer asal maaha alla hawiya garacyo badan ayey aryaa kii boortokiisku dhalay kii uu dhalay ma taqaanaa ugandis waxaa wada sanka weyn leh timaha waaweyn leh ayaa hablihii ma taqaanaa soomaaliya wada kufsaday oo wada garacyo ka wada dhaleen mid waliba wuxuu ku sheeganaya xamaraawi iyo hawiya meel u raac bal waa kaasi haybtiisa hablaha waxay u xadayaan ma taqaanaa ee qudbisirka hadday aab tirsadaan lama garayo waxay yihiin waxaan mid walaalaya hadda idii sheekeynaya haddaani mid meel baan soo istaagay waa jimce maasha allah tabaarikallah haddaan war ii kaadi baalkaan yaro masaxa ii kaadi hadda baalkaa yaro waalane baalkaa yar naftu doqoonsanaa damac risqeeba kuu diiday kaa durugsanaa nimuu dunyo siinaayadee kuu dhowa maanta rutaan idiin sheegayaa maxamed axmed cali just share your video buu ku leeyihii moogta rutaan idiin sheegayaa maanta anigu nin wax badan og baana ma garateen aynaadar ma shabakada maxaa ka siiya tobobaad yaa anigu nin wax badan og baanahay janan ogo maanta runtaan idiin sheegayaa hawiye taariikhduu leeyahay baan idiin sheegayaa maanta hawiye waxa sheegta ninka daahir cali sow bay ku socotaa daahir cali sow ma daahir cali sow baa reer sheekh saxaaqoo reer bunu haashin oo britisha oo hablaha geel cascas ka bixin jiray oo yaradiyo gabaati bixiya oo waryaa nacala shag laghaada oo gacalka iyo martida sooriyeeya ayaa hawiye cambuulay ku soo dhoweeyaan dadka hablahana intay xadaan bay qudbisir ku guursadaan
in antu markay furniin ka doontana waa wallahi waa dhaqankan ilaa imka meel aan u qaado garan lahay ilaa hadda dhaqanka meel aan u qaado baan garan lahay hablaha qudbir sir bay ku guursanayaan markay ku guursadaan ilaa asal ma hal ma garanayee in antii markay gaajo ugu baxtiday warqad ka doonto wuxuu leeyahay lacag keen waa yaa dad lacag keen buu leeyahay aadi ma aragtana aadi ma leeyahay لا مقلية عادي ما لا مقلية صحابي جبوتي ما كشرتها دولة ديجان أنا فدي ما شوكتها أنا فدي عاوز كوك ما أنت سكوك هاي دقيست أنا جي حمر حمر ما لا مقلية ما لا مقلية صفي عن ما لا مقلية أن واقعي سماها ولا عمر إسلام ها كم ها صفي عن بلا مقلية شبال بلاك قاسير ما سفي عن ملاي مقليا محمود أحمد علي ها صاحبك صاحب هنا هذا البال كاي رئيس استاجي أنا ملاين يا أوك ها ويرقوكا يا ولا ولا الواحد ما أنت يدين شيء إنك هذا ويرقوكا ملاي أركا ولا ما أنت أرين رونا يدي شيء يا نك الدار على سوان هوية هوية شيء تو واحد موذي عيال أعرف أنا كوي سياد بالكوريان موذي أن تدخل وي تدخل واحد يسكو حيريان وردقن وقعل يسكو إن أنت بلا يستلبه الشيء سيسا أهبلها عاية يا كذن والبتاجن وهوية ويا وهوية واحد مني ما كان لا وهوية daqanka kaga yaabay ilaa imka la yaabay naaga nimanka naaga furanaya qudbisir ku guursanaya ilma xaraamiin badan ala garacyo badan ki portugiis ku dhalay ki talyaan ugu dhalay ki ugandiis ku dhalay ki buru wixiiba waa hawiya warshantii soomaaliyeed ma afartii soomaaliyeed kala ma joogan waxa idin ka digaya hawiya la iska ilaali halku idin ka taabtay waa nichas dhashay weeya arri kale aan idin sheegaya ninka daahir cala soo wuxuu ku faanaya midnimo wuxuu ku faanay Soomaalinimo heesti saada Cali Buusa beeshii sahabar gidire uu sheegtaa dadka shabeelada hoose dega biyamaal ilaahay baa yaab ku keenay wallahi du ilaahay cadaab hargeysiye barbarad duqeynteedii waxay noqonaysaa saleelo islaan yar oo ayay ambays oo lix caruur haysta ayaa inta gurigeedii lagu gubay ayaa inta ka wallahi wa wallahi inta ka bislaanis baraha bulshada la soo dhigay way dul taagnaayeen oo qori bay dul haysteen nimanka Soomaalinimada iyo midnimada ku faanaya ka u dhade dabeetana markay dadkii murmuureen islaantii yareed iyo lixdii caruur ahayd waa shabeelada hoose waa nin reer shabeelli ma ku jiraato nin diro biyo maali ma ku jiraato nimanka midnimada noogu faanaya jaarka sida uu galan waad yaabaysa islaantii intay gubeen bay caruurtii islaantii oo murmuray bay meydkoodii banaanka soo dhigay ilaahay waa jiclaaba markaasay adigeedii xabad la dhaceen nimanka xayawaaniinta ah ee dugaaga ah ee umulo dooxa ah ee ummada qarxinaya ee isdilaya ee mataqaanaa dhiigu sidaa qulqulayo ayaa midnimay ugu faanaya aniga iyo soomaalinimo midnimadii soodiga ku xaaray waar daahir cala sow habar gidir baad ka dhalatay anoo nin reer sheekh sacaaq nin habar gidireen la hadla ma doonayo laakiin adaa igu kalifay luuqaddaad nagula hadashaanu kula hadlaynaaye taariikhdaad ku faanaysa daahir cala sow midnimada soomaaliyeed ku faanaysa anaa keenay calanka anaa keenay markuu cabdillaahi suldaan sarreeyo ma nusqaano oo aan siduu yahay eege ka nasiib ka nasaar xagee marka lahaa soomaaliyay toosoo isku tiirsada xageed joogtay soomaaliya toos ayaa sameeyey horta ma taqaanaan saxaabe miyaad taqaanaan soomaaliya toosoo waxaa sameeyey sheekh yuusuf xaaji qabiile foosiya aabaheed wasiirkii arrimaha dibadda soomaaliya nin reer sheekh saxaaq u ah waa baabaryay bilicsan aroorya baxsan maalin boqoran barbaraadnay gumaysi baab waa baabaryaa sameeyey go'aya cali shugule sameeyey cali shugule ayaa sameeyey markan gobonimada u ooyey in soomaali galbeed u ooyey
أن شبوتي وأوي أن NFD وأوي أن كوة تليان وغيستو وأوي إلا أن أنا أحرن ماذا وغور قاطية أن رواية ذا سميني أن قبيي داهر علي سوو حقيت شوكت أنا باسابور يقفان إسائيو علن أن كون عايون كود دايي حقيت دميراد وذا تسوما وسياد برا مرقيو دمير كينينا كيش كو سميو حاركة كمدنو حاركة حاركة دمير كا قناح ليدين كي والله بالله تلا واريالك بالعر هوية تاريخ الشيكتو عر هوية تاريخ الشيكتو تاريخ دو ترى العديد ما دافسنا عديد نوحو ها نكور تلاهو نحرستو دين تيوه چمع وحي دين تيانو قدبو منقبو لكن تاريخ بان شيقيا ترى العديد وحو ها نكي عقل حمدي سيري مرايكم بان لدقالما يا امتي شعبي سوماليات بابيي ابركعيي waxa ku faanaan abd qaydiid mid la yiraayo gacan ku dhig la ah oo nus milyan kursi jaceel u laayay ali mahdi bay ku faanaan oo kursi jaceel u laayay umadii soomaaliyeed abd qasim bay ku faanaan oo kursi jaceel u laayay xasan sheekh maxamuud bay marbal taariikhii sheek taariikh maxaad ka hadlaysa waxaygaad ku faanta calankaana keenay gobnimada ana keenay waxaygaad ku faantaa oo kolba hees aan sameeyay baad aniga ii soo saarisa saada cali warsame waa naag badul baahan taa oo British wariya sida Soomaaliland weeyo waqooyi bay ka soo jeedaan ala shaq lag hada arwaa xiisheeg bal daahir ala sabu maad ku faarisa hantidaadii ilaahay dameeruu ka dhigay ayd baatiin hablahana waad xadaano qudbisir baad ku gursataan gacal iyo xigaal ma xeerisaan maad ku faarisa reesheeq saxaq baad wax ka sheegaysaa anigu ma umulahan dooxa ma habrahan dilaa oon guba anigu Soomaaliland hadaan ahay nabad baa laygu nool yahay beelahayga walaalaha Samaroon Ciise Wursangeli Dhulbahante beelaha Gabooye sharafta leh dhamaantood iyo beelaha kalaba sharaf bay ugu la nool yihiin inaan Islaam gubo iyo inaan gabadh uur dooxo iyo tankis iyo drone isu soo adeegsado waa habeenkii xalaahay u tagay Soomaali dhabaan ahay waan ka damqadaa wallahi adiguna qisada dhabaan idin ka sheekeynaya maanta anigu wax badan baan ku ogaa nimankan hawiyaha ah wax badan baan ku ogaa niman aan qurbahan wada joogno ayaan is wareysanay dabeetana wallahi billahi tollahi waa xawaale waa mursade waa geel jecel alla garacyo badan ah hawiya wixii talyaan ugu dhaliyo portugiiskuba waa hawiya xamaraaw dabeetana waxaan weydiiyey waa nin aad maxaad isku qarxisaan baan idin maxaad isku qarxisaan baan idhi markaas ay guuraan waa 20 jir kama wada dhamaantood waxay sheegeen wallahi ilaahay cadaaba waa jimco waa la eedaamayaa dhamaantood waxay wada sheegeen al shabaab dayhiin maalinta ku noqdaan qorigii bay qaadanayaan dadka qarxinaya ee ummada dhacaya ee dumarka uur dooxaya ee ma taqaana Soomaali ka fariisan laadahay waa hawiye wey ma noocaas aaniga midnimo Soomaaliin ma igu faani kara waayay ilaahay baan kugu dhaashay ya waxyaabahan kaga siiyaabay waxa kamida aan aadka u la yaabay waxa kamida shabeelada hoose marka cadday kulli dad badan baa garanaya dad reer markaadi talo ma ku jiraan in maad arraya in aad armeeshaa sida u galeen hawiyuhu waad yaabaysa in aad drone isbuu adeegsadeen iyo amisom wallahi duu ilaahay cadaaba bergii hore dadkaasi al-shabaab bay miciin bideen markii dambana Amisom TV waxay ogaatay dadka in la dulminayo dhulkoodii lagu haysto Amisom TV ku biireen dadkii dawladdii ciidankoodii ku dhiibeen habar gidirtii iyo hawiyaha Al-Shabaab bay noqdeen 100 guri iyo 15 oday dhaqameed bay ka dileen Ilaahay waa Ilaahay baa sidaa iga sareeyay mar waa Al-Shabaab mar waa basaasiin oo reer galbeed iyo Mareykan bay u soo adeegsanayaan umanta mar waxaan ku dhawaa waa dhulboob ma noocaas aniga midnimiyo Soomaaliin ma igu faani kara Ilaahay baan kugu dhaashay anagu ma jecli hawiyeen aan isku mashquuliyo shalay haddii lay xasuuqeen cidna godob uma qabo anagu waxaanu hadda reer Soomaaliland dadka saamaxaanu nahay waxaanu nahay dad gacalka iyo walaalnimada iyo hablaha xeeriya Morgan maanta gaalka ayuu joogaa waxaan ku xeerinaynaa waa gacalnimada wey waa la istilaa waa la kala adkaadaa waa laga heshiiyaa waa la is saamaxaa anagu taasaanu xeerinaa cid maanta naga awood badan oo naga dhaqaale badan oo naga aqoon badan ma jirto hadday dagaal yaa hadday wax bal tahay
لكن محن حيرينا شارن ماذا نحيرينا ولا لماذا نحيرينا محاكو راي علي سما تربط كنت المامته هل يقرن مركزات ليه ده هاي سوما ولا علينا ولا لماذا حقيقة كو سومرته مركز علي سما تركو تلمام يسور يا هل يقرن اد مورغان حل بان كردي غانيسو انا علي سما تراد وسيركي ارماء قويسك كردكتي مدن ماذا يو ولا لماذا هذا الشيء سيسكو سودوان شو محييه سوما ليدو رنتي كقبته ولا لمنهن عذوباتهن حاسدين ومنافقين رجني مدين وعدو نمو رجني مدين وحاسد نمو رجني مدين وام عي منافقة كذن والبو واحد لتاقين من مدى الصومالي وهوية ما عيد كلا يا ما تشرتين والله ما تشرتين وادد شرفة قاعل بيننا هاي مدح ويهي وادد قراد دلي وادد قبيا او قبيا هسا فهم يا هوية محو فهم يا وحكو هسا إلا هو يذا نكاد محا أدير أدير بيلا ورهيقي دي شامبو قبي قود بي أصدحابتا سومالي دو ربتين نعبتا داد بادن باوحي لهاي المدادكا قرحياتك فرحيسا نيكا عالي سمتركو شيغي هلياي قران نيكا مورغان حلبانو دوران ايا يا تيسو ممو قطم يا سيانو ونحا مانتا شالاي مركي سانو سدحجيران هرقيسكا قوري مركي ديارة دي عاشوال اي سيدا محان كوراي ارشيني سي سيدا ارحان درادا أنا قال لي جماعة كنا نقول حيبانوها والله وبالله وطلاه الدك عيد السيد النجح حوي لين ميتكود حيبانوها يا يقشك قبيالات بالجو آخرية عقدة دي النحل بالجو آخر يا جو آخرية كرا ما بقول سناك الصورة قشني لا تسرق الصورة جي كيشلي تيارات الدقين يسبا ما أنت سوتن شرنا على شكلك ها ميو يرقو قا يا ترى أيك الصور يا عقدة دي آخرية حيبان هو أن أجا مركل نمر كل يجوس يدي أنا جدا كقبلني إني كده دبلي إنك قط بتمت عروت دقيسة سانو اللهو بس دي لوج حقي لقاك لي لوبا مع عروت دي كل جش بني لوبا الله دوار ما مارجن ما أنت أنكو أنكو هرو ذو ذي لوبا الله ولا اللي مدد شيء جيسة يا وناك شيء جيسة محمية سانو اللهو يا وحي جو آخري يا قبي على دو آخري أنو قعدنا ما أنت قدبو ما قبو وحماسة كده عيانا نفسي قديشة كلها ليلو هقي وناقني وتظلي سين كلها هرشوقي هسمو دين كليقا إنا كهيفي سوماليور دنبان كهول يا ريستي نفسي قديشة كلها لأصحاب الدبكة يقدع سومالي لان وحوانا نتاقرنا وإن إنان إلاوين ديجي ني عروتي يريد اخترك ديجي لقاق الشباني يي دبكي با يقدع عمو بالكيوون دادكي للدقية للبابي يي ينان إلاوين وحي نواز وحي وحيسكي كان ديجي يان قبيل قبيل بين نقو قد بسربو كوكور سدا داقن ما يقانو ويفرطان ينان إلاوين دالين يرتري سومالي لان وحن وشيغيا اعتراف كنا على إسكت دايو 6 مليون يشون بقول بينه النهاية جرى عليه هذا موبل كيبان مدوب هذا دف كيبان دعي 6 مليون يشون بقول بينه النهاية بيرين